سلام الله عليكم كرنتي وعن وناكسان خيارتي نداواتاي ورمضان الكريم كنا سو دوالا مركلة ايو برامشكي كلانكا قربة جوكتا او آد هدهانو كلاي نوغا براتان انانو ايدي كاقسو قد بينو مغالا دا استوكو مع عاصمة دواه ودن كي سويدن اخياري آلا برامش كلانكا قربة جوكتا وحينو كاقهد الله سيدا عادها وربحنو مركاسي اينو سلينا هبا موضوعا نو كهد لينا وحا وكوسا ليسان يهي قربة جوكتا يساقونا سيدو كلايتو اينو سليه كرنو مهيمة دا ايو ولي يهي إن بدهان سومالي دا عالم كي نغادا واتاين اسو قد بنو بل قربها اي وحيابها كجرا اصي يشي ماداما اينو بده قلني بشي براكيسنيد اي رمضان او اينو انتين نبضان ماداما ام اسلامي اينو نحاي ايبنا اينو واجب يلي اي تهي مد مركاسي واجب نوا انانو قدنو رمضان كريم كا سيدي عادي غاينو اهي تحانها هردعانا برامشكي ننتي نهرينا لسعطا انو كسو قادا ناي وحانو بلانتو اهي انا نسي ودنو بل وحيابها رمضان كبورينا يا سيدو كالاتو وحا اجر كودي ويا ايو لبا ان وحا مركاسي اساو ناقص كوكيني كرا مداما قربة جوك تانا نسي قوانيا اوغا هاد لانو ودامدا انو كنا اللهانا ايسان اهيان كوا مركاسي مامول كاكاجر او يهي مامول اسلامي قضب كمركا انتو دبات كان كاد لي دونو اخياري وحا انو قن دونا رمضان كا اما قفكا صوماني محاد بوري كرا محاسا اجر كا مركاسي كيارين كرا قفكا waxa asagu markaasii noo ahaa tixana isla markaana ka jawaabi doona ajir Allah ka siiyay waqtigiisana in siiyay Sheikh Bashir Aman oo markaasii isagu ah waa maamulaha iskoolka Islaamiga Nazara School sidoo kale tan gudoomiye ku xigeenka ah ururka Islaamiga ee ka dhisan wadanka Sweden isaga ayaan weydiin doona waxa isaguna aan meesha ka marneen oo aan u gudbin doona Sheikha dhankii su'aalo ay soo gudbiyeen daawadayaasha oo ku saabsan isla bisha barakeysan ee Ramadaan waxa raba sheekh bashir adigu ma aqsan bal inaan ku hormarno ee waynu ka soo hadalnaayeen isleenahay qofka waxa laga doonayo maadaama bishii barakeysnaad uu guda galay laakiin qofkii asagoo sooman hadana waxa laga yaabaa in soonkiisu uu yahay mid aan ajir ka soo xasilin ama inuu ama ha ka jabo kale marka waxaan rabnaa ku hormarno waxaad burin karaa adoo ku hormaraya qofka sooman بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وأنهم بليان يا أمة محمد وإذ البشا رمضان كريم كبركيسن وبلا قيم بدن روحانتي لدون يقف كستو مؤمنا إنه كفى إيديستو بشا إنه كفى إيديستو إلهي سبحانه وتعالى نحرر الكوني والله يشو si dambiyadiisa loo dhaafo maxay ila abaalmarinta bisha Ramadaan laga helo lagama helo bil kale lagama helo waxyaalaha soonka buriye markii la yiraahdo run ahaantii diinta iyo xadiistu aad bay u koobeen culimaduna kutubta fiqiga aad iyo aad ugu faahfaahiyeen laakiin waxaa inta badan loo qaybiyaa dhowr marxaladood waxyaalo soonkii ka jabinaya isla markaana ina kafaaro guddo laga doonayo waxyaalan waxa weey soonkii ka jabinayaan oo inaad qallayso soonkii baa laga doonaya laakiin kafaar gul laga ma doonayo marka waxyaalaha qaar kood waxa weey inaad soontana waa laga doonaya qalli baa laga rabaa kafaarana waa laga doonaya waxyaalaha qaar kood laga ma doonayo marka sida qaacidada asaasiga ee diintu dejisay waxa weey markii oog soo waagu markuu bariyo maxaa hayta salaada fajriga xilligeeda aadaanka labaad marka lagu tukanayo xilligaas ya wax bilaabaya qofka inuu afkiisa haysto af haysiga markaas la bilaabaya soonka la bilaabaya ilaa cadceedu ay ka dhacdo gobolku ka dhaco qoraxdu ay ka dhacdo inta muddada waxaan la ogoleyn marka in wax la cabo waxaan la ogoleyn in wax la cuno waxaan la ogoleyn in la isu tago nin iyo xaaskiisa kale inay isu tagaan lama ogola waxaa kaloo aan la ogoleyn waxyaalo kale oo aan tilmaannay oo ay ka mid tahay maxay hayto qofku inuu ishawlo isagoo isdhibaateeyo hadduu qofku matalan dhiig iska keeno oo kale haddii isagoo isku sameeyo hadduu matag ama hunqaaca iska keeno oo kale waxyaalaha laftirkooda soonka jabinaya bay ka mid tahay laakiin haddii qofka ay ka timaado ay soo dhaafto soonkiisa jabi mayo ilaa arrin keliya ka rabeen culimmadu fiqiga kutubta ay ku faahfaahiyeen oo ah haddii caloosha oo dhan ay faaruq noqoto oo ay marnaato marka ay noqoto qofkii in dhib iyo lur uu ugu jiro caafimaadkiisa saxadiisa markaasaa diintu leedahay inuu afro laakiin inta uu qofku uusan dhib weyn iyo lur ugu jirin haddii isaga uu soo dhaafo soonkii ka jabin laakiin haddii isaguo iska keeno waxaa leeyahy uu ka jabaya waxyaalo waxay jira cunno aan ahayn qofkana afurinaya iyada lafirkeeda lama ogola
marka cunitaanka cabitaanka lama gala hadii qofka soonka uu ka jab waxaan kaloo niri waxa ku saabsan akhlaaqda iyo edabta iyo anshaxa iyo asluubta laftirkeedu waa qayb ka mid a soonka dhowriddiisa iyo xafidkiisa oo qofka inuusan been sheegin inuusan khiyaano samaynin inuusan mataqaanaa dhib geysanin inuusan af iyo adin dhib ah geysanin laftirkeedu waa qayb ka mid a soonka waxyaalaha soonka jabinayaya ka mid tahay oo dhaawacaya bay ka mid tahay oo ajarkiisii xasanaadkiisii suulinaya oo tagsiinaya waana tuu nebiga calayhi isalaatu wasalaam xadiiska saxiixa ku tilmaamay oo yidhi ilaahay dooni maya inaad sharaabkiina iyo cunitaankiina aad ka tagtaan inaad gaajo isgaajayso keliya ilaahay dooni maya haddii adaabtii anshaxi muhiimka aha oo la doonaya aad ka tagto waxyaalaha culimmada ay yidhaahdeen soonka inuu kaa jabinayaa waxaana lagaa doonayaa inaad qallayso maxaa hayto oo kafaaragud samayso waxa weeye isu tagga haddii maalin ramadaana dharaar ramadaan ninka iyo xaaskiisa isu tagaan iyagoo og oo ula kacana ay u sameeyeen markaa waxaa lagu waajibiyay ninkii inuu ma aragtay uu soomo waa la ciqaabaya ciqaab kafaargudku waa ciqaab ciqaabtaa marka way culus tahay waxaa lagu farad yeelay laba bilood oo kaamil oo xiriira inuu soomo marka waa kafaargud culus maxaa yeelay dembi culus buu galay arrin xad ilaahay soohdin uu dejiyey buu jeexay oo jibaaxay oo jiiray oo maray marka waxaa leeyahay waa la joojinaya marka waa la ciqaabaya ciqaabtaasaa marka la mariyay inta kale waxaa weye kafaaragud laga dooni maya haddii qofka cunto cuno ama cabitaan uu sameeyo ama waxyaalahaas uu sameeyo waxaa la amrayaa inuu maaragtay uu keliya uu soonkii maalintii uu jabiyey inuu soomo yaa laga doonaya arrin waxaa jirta dadku ay caadaysteen oo ah bisha rabadaanka haddii qofka maalin uu ka tago duruufo diinta ay u gashaa in looga tago soonka yaa jira oo xanuunka ka mid a waxaa ka mid a safarka iyo socdaalka ka mid a haddii maalin matalan aadan soomin marka waxaa lagaa doonaya maalinta inaad qallayso oo dib aad ka soonto waxaa jira arrin dadku inta badan ay caadaysteen oo ah haddii qofku uusan soomin sanad inay maalmihii laba jibaar noqonayaan oo ay tiradii kordhayso arrintaas sax ma ah qofku intii maalmood uusan soomin yaa laga doonayaa inuu soomo laakiin culimmadeena kutubta waxaa ku qoran waxaa laga doonayaa qofku inuu soomo sida ugu dhaqsaha badanu ku awoodo matalan bishii ramadaanba maalinba kaa tagtay waxaa la doonayaa bisha shawaalba inaad soonto maalintii kaa tagtay ama bisha ku xigta inaad soontay dulqicid ee ku xigta ama bisha kusii xigtay bisha xajka bisha carafo dulxija inaad soonto ama tan kusii xigta laakiin inaad sugto ilaa sanadka kale uu ka yimaado lama doonayo qofka uu dambaabayaa maxaa yeelay deyn ilaahay kugu leeyay subxaana watacaala oo aad gudan karto baad joojisay maxaa yeelay shareecadu asalka sida caadiga ah qofka amaha qaba deyn baad qabtaa deyn lacageed ama dhaqaalaha ahaato ama qardaha ahaato jawaan bariisa ama loor bariisa ka soo qaado qof shareecadu waxay ku leedahay deynta sida ugu dhaqsaha badan waa inaad ku guddo maxaa yeelay deynta inaad ku dhimato lama ogola xitaa hadduu qofku ku dhinto deynta waxaa laleeyahay janaasada lagu tukanmayo ilaa qof kafaalo qaada deyntiisii la helo marka way dhib badan tahay waa qof u qaamaysan waxaa la doonayaa insaanku inuu dhinto ilaah la kulmo isagoon u qaamaysanayn insaan kale adigoo ilaahay keliya u qaamaysan inaad la kulanto ilaahayga waaxidka casiiska ah marka ilaahay inuu ku cafiyaad rajo ka leedahay uu ku dhaafo laakiin adigoo addoommo kale ay ku haystaan haddaad ilaahay u tagtay ilaahay ma jecla addoonka maxaa yeelay waa lagula leeyay ilaahay addoommo kaleoo badan baa ku haysta mid xoogaa kugu leh iyo mid wax kale kugu leh marka deynta sida ugu dhaqsaha badan uu qofka ku gudan karo walidaalika diinteenna waxay leedahay qofkii deyn qaba deyntaana gudan karo oo aan gudanin wuxuu noqonayaa qaacidada leh mumaatil mumaatil waxa weeye qof meermeerinaya qof doonaya inuusan qaan bixin qof doonaya inuusan deynta ka bixin deynta ilaahay iyo amaahda ilaahay baa ugu weyn marka oo ah soonkii marka inuu qofka soomo sida ugu dhaqsaha badan yaa laga doonayaa laakiin diinta waxay siisay ilaa fursad dheer oo ilaa rabadaanka kale intuusan kuu gelin haddii uu kuu galo marka rabadaankii marka waa dambowday marka dambi toobadkeen baa lagaa doonaya marka waxyaalan waxaa lagaa doonaya inaad qallayso oo maalmihii aad soonto maxaayta waxyaalahaasaa soonka jabiya waxyaalo yar yaroo fara badan waxaa jira soonka aan jabin laakiin dadku ay haystaan in la cadaydo oo kaleoo la rumaydo inuu soonka jabiyo in la mayrto la qubaysto soonka inuu jabiyo waxyaalo badanoo noocaasa laakiin waxyaalaha soonka ma jabiyaan laakiin waa dadka iska maleeyey waxaa jira mararka qaarkood waxaa ajar badan lagu helayaa haddii aad kululaato oo aad u adkaysato oo u dulqaadato aadan mayran oo kale ajarka kuu kordhay laakiin haddaad mayrato ajarku kaa jabimay.
waxyaalahaas waxay ka mid yihiin qofka markuu sooman yahay waxaa la doonayaa inuu luqluqdo diinta oo goshayo salaada marka la tuko in loo luqdo waa la ogol yahay laakiin laguma talax tagayo marka la sooman yahay sandaarsiga diinta way ogoshaa in la nadiifiyo sanka oo la daahiriyo diinta way doonaysaa laakiin in lagu xadgudbo lama ogola oo mataqaana biyihii inta aada loo daarsado sanka ama la geliyo inay sanqada tagaan oo marka qofka uu laqo biyihii lama doonayo marka wax kastoo ka badbadina diinta ma ogola israaf bay noqonaysaa xaddhaaf bay noqonaysaa ka badbadin bay noqonaysaa marka lama ogola marka luqluqa waa la ogolyahay soonka ma jabiyo sandaarsiga soonka ma jabiyo dhagaha in la taabto soonka ma jabiyo dhagaha in la mayro la nadiifiyo soonka ma jabiyo waxaasoo idil soonka ma jabiyaan laakiin in xadka la dhaafiyo oo biyaha ay gudbaan markaa wey marka la diidan yahay laakiin sideed caadiga ah luqluqu ma jabiyo laakiin waa inuu taxadaro qofku isan biyihii laqin inuu mayrto inuu weliaad qofku uu sanka u geliyo duleelkeed oo kale farta soo jabi waxba jabi mayo dhegtana sidoo kale jabi mayo waxaasoo idil soonka ma jabiyaan laakiin waa in uusa qofku wax liqin ama wax dhuuntiisa marin ama gudbin ama sankiisa marin wax gudbaa la diidaya su-aal kaloo muhiima sheekh bashiiro dadkuna ay u baahan yihiin bal in xoogaa la faahfaahiyo oo ku saabsan qurbahan dadka joogo kaleeto haddii adigoo rag oo kaleeto haweenay aada salaantid laga yaabo damiirtaad inay qeyb kaleeto ay isbedesho haddii dareenka ugu yimaado dareenka qofka ilaahay ku abuuray saameynaysaa ramadaanka muxuu ahayto taabashadu nin iyo haween istaabtay soonku kuma jabo waxyaalaha soonka jabiye ka mid maaha laakiin waxyaalihii anshaxa iyo asluubta kaleoo islaamka bay ka hadlaysaa laakiin soonka ugu jabi mayo haddii matalan nin uu haween u taabto shahwo ahaan u taabto markaa soonka way dhaawacaysaa soonka waa dhaawacay u tegis jimaac oo kale maaha oo soonka uu ku jabay ma aha isu teg ma aha laakiin hadduu doonayo shahwad ahaan inuu taabto mubaasharada iyo mucaasharada waxa leh in mubaashara jirkii ogada inay istaabtaan isagoo qofku shahwad ka doonaya soonka uu dhaawacayaa haddii uu ka yimaado dhacaan uu ka yimaado ama shahwo ka timaado oo kale manida ka timaado markaasay duruufta isbedelaysa xaalad kale noqonaysa laakiin istaabasho soonku kuma jaba caadiga ah matalan dhulalkan hadda aan joogno reer galbeedka salaanta ragga iyo dumarku isa salaamaan waxay ka mid tahay waxyaalaha caadiga oo dabiiciga ay ka mid tahay iyaga nasiib darro dhaqanka waddankan reer galbeedka oo dhan waa la isa salaamaa iyadoon markaa wax dan oo kale aysan ka jirin waxaa laga yaabaa qof mas-uula inuu yahay qof aad kulanteen dariiq dadka marka la isbaranayo hebel iyo hebel baa laya gacanta la iskelinaya marka xaaladaasoo kale marka maaha xaaladaha soonka jabinaya ma aha waaye sheekh bashiir waxaa kaloo wareer aada ugu jira qurbaha dadka jooga sidoo kaleeto xilligii imsaaka ama soonka la xiranayay ama waqtigi la afuray waxaa lagu saleeyey waqti lasoo qolay kolley oo saacad la fiirinaya saacadda markay istaagtana la afuraya saacaddana waa lasoo xuranaya arrintaasi dadku siday ula jaanqaadi karaan kulanta qurbaha jooga waxyaalaha ugu dhibka badan bay ka mid ahayd maxaa hayta cibaadaadka ilaahay subxaana wa tacaala la gudanayo waxay yidhaahen culimmadu arkaanta islaamka ee shanta ah markii la farad yeelay waxaa qofka loogu farad yeelay hab uusan u baahnayn inuu caalim noqdo ama cilmiga uu barto ama jaamacada uu galo ama iskuul uu dhigto lagama doonayo salaada waxaa la doonaya inaad u gudato adigoon u baahan inaad mataqaanaa khabiir tahay ama internetka taqaano ama adduunka aada la socoto ama jaraa'idka akhrido ama idaacadaha dhegaysato adoo miyigaaga adoo joogeelaaga dhaqanaya waxaa la doonaya inay ilaah caabudo walidaalika waxay yidhahaan culimmadu tashriica caamka ee diinta ee arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka loo bixiyey umuurta asaaska iyo udubdhexaadka diinta u ah la yidhaahdo daruuraadka islaamka la yidhaahdo waxaa loo farad yeelay hab ay cid walba ugu sahlanaato ninka brofesorka ee jaamacadda brofesorka ka iyo ninka miyiga jooga xooliisa dhaqanaya isku si inay ugu sahlanaato labadooduba marka waxaa ka mid a salaada markii la farad yeelay matalan cadceeda lagu saleeyey laguma salayn saacad laguma salayn ama laguma salaynin maxay hayto tawqiid kale iyo waktiyeyn kale looma cadceeda l marka cadceeda way sahlantahay cid walba inay aragto marka waxaa la leeyahay cadceedu intay soo bixin yaa salaada koowaad lagaa doonaya
صلاة الصبح مركي أوج أوج لباد الصوكع أوج هرمها مرك واجو بريو بلعبنا يسا إلى عد عدو إصابة حدا من كست مركا مركي متعلنا وفهمي كان متعلنا إنه وفهمي مرك حالي يرى مركي عد عدو كيرك كل بركي ست معدو وقف كي هركي سلا كادان السوء كادان حقاي رهرا وصاب حزوال كمركي عد عدو وحير دخاخدو بس لا تدور كبلعبنا يسا مركا الصومالي مركي اللي تقول لبي طبعا كلبي طبعا كي ربع ملها سنة خلنا نسقياس لكن شغل شراء ما سنة الصومالي أفريكا وحنسلا يهاي وسهل أنت وسهل أنت وسيستم يكون صعدة بقول لك أنا مركي شيء كده ليك كتاعك مركا عد عادي سيدا أحد مثلا بقول لك إن الصومالي أما مودا مسلم قف كي تقول وده مرة بدن مسلم كأنت وده بدن وحيك تقول ده كأنه أي سهل أنت عد عادي إن لعركو مركا علم جساس البوسلي هل كان مركا تقول سيد رنتا إسلا قاعدة دي إسلا أصل كي با لغت كنيا إسودن هاد مركان تشوغنو وحان كنتو كنينا إسلا عاد عاد دي مركي واقو بريو إلا عاد عاد وكسو بحي سلاة سوح بان تكنينا إرك برتك إسلا مركي عاد عاد وطما ده دانا دينا عوشن شاس بان دور كي تكنينا وإسلا قاعدة دي لكن دوك هل كان تاقو بحي عاد عاد دي بينو إتشاهدين قراح دي أمتشاهدين لأن الضرور بان لغا قرسي هو إسلا تاقنت أمو way taagan tahay dhibka loo jira marka xilliga qaboobahana xilliga qaboobahana waxa weeye aan ugu yaraan 6 bilood ah waxa cirko dhan ciiryaamo iyo maxay tacaad iyo daruuro iyo saara iyo baraf marka lama arkay cadceed uma jeedid adigii marka dhib baa ku haysta maadaama cadceed qoraxda aadan u jeedin sabab u tukanaysa waa su'aal xilliga kuleelaha hadda aan ku jirnaa cadceed way taagan tahay oo ma dhacaysaba saacado badan bay taagan tahay 20 saacadood ka badan هذا استوكل ميو كلا مانتو كلا لباتن ساعدود بي بيشوك تاخر حدا لباتن ساعدود بعد عدة تاجن تاي مرك واحد لعسن تو أفر ساعد الكلية مرك نينك يسوم مانتا لباتن ساعدود بسومية معناه هذا تعرف كذا دوك كم تاي مرك ما دام أدك تاي سودان أنا قلت شو أو مسلنا إنا عد عدة إلهي يركتكو أو كسان أنا أتشيدن محان سمينيا إلهي سبحانه وتعالى بأكست يدقان كستا ظروف تذي هبك أنه الآن لهي بأسهل يجينا وحلو سهل علم يبا إلهي أسهل هذا هي أدى اللي يراه SMHI اللي يراه SMHI أو ودن كي سودان كترت هي أدى سو هي أدى ساداش هوادة سودان هي أدى ساداش هوادة سودان با أرك إسلام كي استوكل متوغ الحريرية وحال الله داي وحان دونيا عاد عادة socodka cadceedda qoraxdu markay soo baxdo ila gobolka uu ka dhaco marxaysheedo dhan ii soo dira way ku soo dirayaan iyadoo bilaash ah haddii ka dalbato waddanka Suudaan oo idil xogaa lacag aad bixinaysa laakiin marka ka dalbato magaalada Stockholm kaliyan doonaya website kooda galaysa internet kooda galaysa wad la xiriirisa waxaad leedahay waxaan doonayaa cadceedda oo dhan iyo dayax oo idil magaalada Stockholm aan doonayo ku soo dirayaan iyadoo waxay ka mid tahay khidmadda shacabka loo fulinayo ka mid tahay marka iyaga markay ku soo diraan jadwalka baan fiirineynaa marka goormay salaada subax ku beegantay goorma duhurkii casarkii saasan ku kala garaneynaa marka qof kasta oo muslimna oo hadda dhulka reer galbeed jooga ama Suudaan jooga waxa haysta jadwal uu ku tukado jadwalkaas ku tukanaya hadda waa salaada subax tan waa duhurkii tan waa casarkii taasan ku tukaneynaa marka waa dhif jira maxay yeelay cadceed baan u jeedin laakiin dadka culimadu way u jeedaan sababta qalab baa la telescope baa lagu arkaya aan waxa dayax gacmeed yahay haba iyo cirka oo u jeeda cadceed marka waa la socda sadcaalkii iyo hab socodkii cadceed ee qoraxda waa la socda qoraxdu ma wareersana laakiin inagii baa cilmigeedii garan la maxay cadceed qaacidadii rabbaniga ilaahay bay ku socota subhanahu wa ta'ala wa shamsu tajri lil mustaqarr laha dhalika taqdiru al aziz al alim qaacidda ku socota waligeed loogu talagalay loo jaangooyo loogu talagalay laakiin inagii baan u jeedin ayay wa kulli mowduucyada kala nagu hadli doonaa in waqtiga dadku ay soo maayaan oo 20 ka saacadood gaaraya Suudaan iyo meel aqar hata in ka badan taa shay sida waqooyi oo kale bal markay la fikirayo waa baahi weyn ay dadku bal u qabaan oo isbuu waqtiga dama ka hadli doonaa insha Allah in isla mowduuci in waxaan Sheikh Bashir qaybihii dambe ku jirnaa ku saleysanay waxyaabaha Ramadaan ka buri kara ma jirka dib qofka nimid kara in guud ahaan uga hadalna laakiin waxaan kala qaadno dumar ka rawnaa inaan ka hadalno waxaa laga yaabaa qofka haweeneyda in iyadoo sooman muddo badan waqtiya in haddana soonkeedii uu noqdo mid bura masjid saal ahaan oo kale taxaylkii yimaado iyada laftirkeeda waxaan is leeyahay aaday dumarka uga baahan arrimahaasi bal iyada maxaad ka dhigaysaa aan maxay hayto in soonka waxyaalaha jabiya way ka mid tahay xaydku ka mid yahay waxyaalaha rabbaaniga ee soonka jabiyo ka mid yahay nifaasku waa ka mid maxay tahay wanta marka umusho
ديك كي ماذا لفتر كيسو تبين يا سيدة الصلاة دو أكل وحكست وحيلا صلاة دي تبين سونك دي تبين كم تاي حيث كنا وتبين يا سونك حيث كنا ومرحلة دو يمادو بشي لقيا ومر إنو يمادو مركا ان روحانتي وحي كم تاي إلهي سبحانه وتعالى هوينك وفضدي حيث كوالا وقادي لفتر كيسو حبان يا علم دان إلا غشاكي محيطها سوا تحيط كي مادو ومحيطه دعان كي ماذا هوينتا وأصل كيدو يا روحانتي إن أبض المو إنو دشو إلهي قلت لك إلهي سبحانه وتعالى وحانتي إلهي سميي وهو يادا كتشرتي ولدوني إنا إلمان نقطي يا إلمان نقوم ويدي مركا ويدمانيسا وحانتي مركا ويديك بحيسا ديك بين نقونيسا ويدمانيسا marka dhigan soo baxay waa ilmo ilmo noqon waayo oo kale baa la oran kara dhif kale ma aha een marka ee xayta markuu yimaado haweenta ka yimaado ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ka fududeeyay waajibaadkii diiniga ah ee la saaray sida salaadii soonkii baa laga qaaday oo laga siiday cilmiyan baa hadda waxa loo baaray culimada cilmi nafsiga ku takhasay cilmiga nafsiga iyo cilmiga tibiga iyo caafimaadka labadaba ku takhasay waxa la arkay haweenta marxaladdaas xaydku ka socdo in dabeecadeedu isan hagaagsanayn ama miisaankeeduna isan miisaanayn maxay tahay xil iyo mas'uuliyad in la saarana isan ku habooneyn ba cilmiyan loo arkay marka waxa la arkay ilaahay subxana wa tacaala ka dul yeelay ka dul qaaday mas'uuliyadda salaadda inay tukato oo soonka inay soonta laga dul qaaday oo kacbada inay dawaafta laga dul qaaday waxaa la arkay wax uga habboonaa ilaahay u samayn karay haweenta inay sijirin subxaana wa tacaala waa raxmad ilaahay ka timid xaggeeda maxaa yeelay waxaa la arkay hadda kuwa ku takhasay maraykanka cilmi baaritaan ay ka sameeyeen haween maaragtay mas-uuliyiin ah shirkad hogaamiya xilliyada ugu badan oo dhifka u dhacay waxay arkeen inay haweenka xilliga xaydka ku jireen inay ahayd marka waxyaalo badan oo waxaa soo baxay cilmiyan inay sax noqotay marka haweenta waa laga dul qaaday maxaa hita xilliga waxaa la yidhi soonka way qallaynaysaa laakiin salaada ma qallaynayso qolaa dhalaysha arrintaas caaisha binta abubakar ayay su-aaleen waxay yidhaahdeen maxay haweentu ay soonka ay u qallaynaysaa laakiin salaada aysan u qallaynayn waxay tiri qolo maxaa iska dhigi jirta ha lagaa sheego iyo hala mataqaana ka badbadin iyo mutadarifiin xadka dhaafay seflabood ah oo doonaysa inay wax walba ay iska dhigaan inay nebiga ka nabisan yihiin in nebiga diinta uga dhow yihiin yaa waxay yidhaahdeen in haweentu ay marka xaydka qabto salaada aysan tukanin waa inay qallayso si cibaadadeedi kaamil u noqoto soonkaba maadaama ay marka qallayso soonka markii aysan soomin maalmaha xaydka ay qabtay aysan soomin waa dib bay ka qallaynaysaa salaadana waa laga dhaafay qallayn maysa salaada laakiin waxay yidhaha salaadana waa inay qallayso iyagoo doonaya inay ilaahay usii dhawaadaan cibaadaystaan marka caaisha binta abubakar baa ceebaynaysa waxay ku tiri maxaahayt waana la amray anagu addoommi ilaahay baan nahay waana la amray waxaana la yidhi markaan naqlay markaan ahaan la qallaynin diintaan raacna marka haweenta soonka inay soonto waa la amray laakiin salaada ma qallaynayso marka xaydka qabta laakiin soonku way soomaysaa sababtuna soonku waa mar keliya sanadkii waana tiro maalmo yar laakiin salaada way badan tahay bil walbayna dhacaysaa marka dib bay ka qallaynaysaa gabadhu maalmihii dhaafay bay ka qallaynaysaa waana mataqaana wax dembiya leedahayna lama arko bilcagsi waxay fulinaysaa diinta ilaahay iyo waajibkii iyo waxyigii iyadoo xayd qabta inay soonta xaaraanan loo galay ya sheekh bashiir hal iyo laba su-aalihii marka isla qodobka su-aal kaleeto ka timid oo iyaduna ay naga soo weydiiyeen qaar ka mid waalidiin waxa ay leedahay waxaan ahay hooyo uur leh door bilna dabcan muxuu ahayd uurkayga uu jirsaday iyadoo toddoba meelaha ilaa 8 ku sheegtay laga yaabo inaan tabarta aanan awoodin inaan ku dhawaad 20 saacadood aan soomo wadankan jooga marka maxaan sameynayaa arrintaas waxaa jirta aayadda qur-aanka ilaahay subxaana watacaala ka sheekeeyay dadka soomaya qof kasta oo xaadira bisha rabadaanka ee muslimna ee mu'mina ee qangaara waa inuu soomo qaacidada aayadda qur-aanka saasay culimmadu ku saleeyeen markaasa ilaahay wuxuu ka soo horreebay maxaa hayto marxalado iyo duruufo la ogol yahay qofku inuusan soomin sida musaafirka oo kale qofkii safar ah waa laga reebay waxaa kaloo laga reebay qolo ilaahay ku tilmaamay wa cala aladiina yutiiquunahu qolada ay shidada ku tahay dhibka ay ku tahay inay soomaan iyagana waa laga dhaafay waxaa la yidhi tacaamu maxaa hayta fidya baa laga doonayaa fidyatu tacaamu miskiinin fidyo oo furasho miskiin ah inay siiyaan baa laga doonayaa oo ah miskiin inay quudiyaan baa laga doonayaa arrintaas
عبد الله بن عباس وأصحاب الرسول كمل صلى الله عليه وسلم عليه هب كفسرين مذاهب الإسلام كأفرت هب كلا يفسرين أنت بدن جمهور علماء وحيلين هوان تا أوركلا وإلمها مارتي أوركلا وأنسوم كرين وأفرسا معلومها سيسن سوم كرين لكن دبك قلينا سا هوان تا نوتشن سنة وي مارتي أفرسا لكن دبك قلينا سا هوان تا نفاسك مركا أمشينا وأفرسا لكن دبك قلينا سا سلاسي علماء اللي لكن عبد الله بن عباس أرنت هو خلافي وحنا اللي هي آية القرآن كقاعدة وحلة وقف صوم كره لكن إنه صوم دب أي كتاي مشقة أي كتاي كوا لقى دافي ولا قع فيه وحق الله إننا آية شيء مش لكن مركي شيء جس مسافر كا قف كمسافر كا وحال اللي هي مركي ومتقى أن دل كيسي تجا هافر هصوم مركي مسافر بانا هي إن صوم دب ولا جي لك قلنا أن دب هو صوم يعني لما أورن لما أورن تامر كم هاي عدين سار رهانتي مركي لفيري علماء بدنا معاصر أنا أرنتها هدا ويف توضان وحليها وين تا أوركله بليه جدا بيئة وأنسوم كرين وأفرسا مسكين بين قوذن إسا وحق الله أنا لقى مربو هوين تا نوتين إسنا وأفرسا محاية مسكين وقوذن إسا وحق الله أنا لقى مربو هوين تا نفاس كأمشين السيدوكله مركا وكو لقى عفية بكم تا آيدا نسك هذا مركي لفيري أي مبضان نساسي وفدوانو يان مركا وأفرسا مسكين وقوذن إسا مالي والبا وين معرفتي وحق الله أنا لقى دوني مي مسكين كل قوذن يوم مذهب خلاف يربي قليين مذهب حلية ولي بالله مذهب عليه وإن لقوذيو أفرنا لسيو سحورنا لسيو كاملة قفنا حلية وحمر وكل رقوبة كفلا لكن خلاف قال الله قصاره هدي له أود كرقفك وح كفلا أو كاملة وحلية إن أي مذهب ابن الجوزي مركو سوق بقبي وحيري وح أي كيجود يساقفك في ديده إن قفك أهلا عنتو يقامت يقود كفلا وما لنتك الكسوم كرو مركا أدوك أما مركا لي ورسي أما أقوقو أدي كوتا لا أما مري سوكتش ملي لكن وحال دوني قفك مركا هبينك انتو درقي بري إني سنباهي كرد عين وصانكي وصان دبن ساسي لك دوني مركا قفك أهلا كرا انتو أفرنا سيو عشان سيو أما سحور سيو ويفي عنتاي تاسا أصيفي عنتاي إن بسؤالك كده تو يدنا نسوي دي شغل بشير وسيد توس كويل وبوسعة وحية هذا وقصة على سنة سلا رمضان كا يد أن خوفك صوم نحن نجربه هو يصوم على الحيلة هذا هو حيجوك تجبر كوي تمنشيره صوم كواجبه إن عرورتا صوم كم واجبه الماء يركع أركان الإسلام كشنتة شنتة وحي واجب كوي نفرد كوي خوفك قنجرك قنجرك شرعة أن الإسلام كو محددين وقتنا محددين ولذلك أي مدى أن ويسكو لم يحددين ولذلك هذا الله بدن وكل دوين بالليير قور مقفك قنقار نقونا يا محسك إي عقلك إي ميرك إي قراتك والقيمين يا مسا أوقد إي شرك والقيمين يا مسا سنتك إي داد والقيمين يا إنت بوه الليير مركا يعني مال رسمي الله مسارين محيالة وحي كم إنت وحيالها وحيقو وأداي وسنجوين وأداي بالشدة يمسمع ملد كان إنه يجو أي جويان أو حجرت قاضي يعني درجت قاضي علماء ذا ذي خبرات ذا ذي إيوه أقوميهم قاضي مفكرين تود أنت صوت كان أي جويان ويرهدان بالشدة إنه يدكان كنا وحن كان جوين إنه قفكو مركو دق دق جارو أما شروط ده بحية إنه النقد كان جار سيدا سكله ولذلك واحد أركيسا دولكم علماء قارير هوا قبرنا مركو حيل وكيما ويلكون بيدوليو بوقان جاري مركو حلقة قبلها حيث وحكيم هذا تدوتشر إلى يقارب إلى يسقالي تونشر كجيم هذا لبعتين شر كجيم هذا أنت صدم بود حيا مدينة حلقة تدوتشر إنك وقان قارن من الناس دين من الناس قال يتوان هذا حيث كلا فيري ويلش أنا سيدك لبيت دولنتو ومدة كهرئيسة مدة دم بأنت بوين نقوم كرتا علماء كلا وحيرة أنتو كحس حس كي عقل كي يمير كي راشد كن قرن يو وحكم كلا قرن يو خير كي الشركة حلاشة حرام مركز قنجر نقني علماء كلا وحيرة هذا ما يدعى ده على فيرنا يا ولذلك رأي وبنا وحوى يقف مركوشان أنتو من شري هاي إنه قنجر هاي دون هذا مسلم كمركز لفيري هذا ودم هذا بدن وبدن مسلمين تا قف مركوشان أنتو من شري بقنجر هاي سمع لي ودم الله سكمل تاي
ودمنا اللي حيتو من شرب ودم مسلم اللي حيتو من شرب قنجر كديجان ودم تضمية طبعا وحلايا بل ودم بدن واحد شر مسلمين أو سديدي تو من شرب قنجر كديجان بقول لك أنا إن شو جنر قلبات كمر كي قف كل قيمة هي عقل جيسي كريتان كريتان كيسي شركة أو جديسي مسكح ديسي مان كيسي كل مرك الحسابي وحوار كان قف كسديدي تو من شرب مركو جارو مركا إن مسكح ديسي مير كيسو كامل هي مركا سيرة هذا إن قنجر وسديدي تو من شرب السودان هذا سديدي تو من شرب قنجر marka sharaacadan waxay leedahay xil ma igoon qangaar qofku uu noqonayo laakiin qofku markuu qangaaro bay waajib ay ku tahay aaqil raashid oo baaliq ah bay song faradku yahay arruta faradku ma laakiin diintan waxay leedahay waxay noo tilmaamaysaa diinteena iyo anshaxa wanaagsan ee islaamku wuxuu noo sheegayaa saxaafti rasuulka sallallahu calayhi wa sallam ay sameen jireen in arruta soomin jireen in marxalada inay soomin jireen intuu awoodo uu soomin karo in la soomiyo iyadoo loo tababarayo in la soomiyo marka waa loo tababaraya laakiin maalinta dhin soomin maysid ma awoodi karaan way ku dhaawacmayaan laakiin waxaad soominaysaa intay awoodi karaan midal badaadisay tabartii taagtiisa marka midkii saacad soomin kara midkii laba saacadood soomin kara midkii toban saacadood soomin kara qof intuu midalba intuu soomin karo yaa la soominaya annaga iskuulka halkan dhib weyn baa naga haysta macallimiintu waa gaalo waa isu dhishin aan muslim ahayn عيالكنا ومسلمين مركا كوير يرى وحليهن ومتغانا الحجرة تدوجرة فصل كوبات ديكتا وان صومانا مع المدى بان نحيسا يدين علميا وحلور ديكي هدي علوشا ايسا وحنا المسكحة وشقين ميسو الماء قاتش ايسا وحلو مبركرو يجنو علم واسو مركا ديبا كدعا مركا ايسو لك يمادان يجو دعوة دا وحان انت بلن كوير هذا عرورتا waxaan ku dhawaa waad soomaysan inay soomaan bidooniyan in bil ramadaan ay tahay bay dareensan yihiin waalidiinta baa ku dhiirigelin mararka qaarkood waalidiinta baa abaalmarin u ballan qaaday qaar baxli haddaad soonto waxaan ku siinayaa abaalmarinta marka dhaawac bay ku tahay dilaha soomin marka waxaan ku iraahdaa waad soomaysan laakiin waxaad soomaysan inta u dhaxaysa cuntada labada cunto u dhaxaysa ayaad soomaysan inta iyaga wax weyn bay la tahay marka waxaan ku iraa subaxii markaad soo quracato soon واحد ما أفكها جلي إلى أتكم مركو وحوين بيجو تو كفر حن مركو سكيرا معلم الدوان صومن هاي معلمين تنو كفر حن مركو عيالك وحلا أورنك وحن كلو كوير هذا بشر رمضان عيالك بشر رمضان وإذا الوحن نعنا على ما عنكرو شوكولاتي نعنا على ما عنكرو مركو أقل هذا تجا وحد كتر هذا والدين تين بشر رمضان ويوان صومن هاي وحل درنس حلو إلا درنسية المها بشر رمضان إن تاي in ay tahay bil ka duwan bilihi kale marka waxa la doonayaa in la yiraahdo nacnaci iyo waxyaalihii aad ma taqaanaa aad bishaan oo dhan nacnac ma jiro waad soo mantahay oo cagtii nacnaca waxaan kula talinaa waalidiinta inta la siiyo ha la yiraahdo sadaqayso lacagtii nacnaca ha sadaqaysto marka bisha ha barto sadaqada rasuulka sallallahu alayhi wasallam bisha ugu sadaqada badnaa wey bisha rabadaan marka tarbiya noqonaysaa in la soomiyo saacadaha soomi karaan inay sadaqada bartaan inuu barto bishan inay muhiim tahay in maanta oo dhan wax la cuncuno aysan munaasab ahayn caloosha in la gaajo la maro in la edbiyo la tababaro jirka iyo oogada waxaasoo idil waa in laba waxaan kaloo caruurta barnaa waan ku nirahnaa وأنا أفكار صوم عنتن وأنا كصاحبك هو حكله فن هاد الرباح وصومن تاي وإنسان اللي يراها عاين أفكار كعاين أدينك كله فن وحوجيسا وصومن تاي مركا وحين نقول إنسان صوم كي كل يوم نقول يجات يباهي كل يوم نقول يو بين هالشيء جن وصومن تاي مركا بيشان كل إن بين هالشيء جن ما في عن إلا بروا إن لا فهم شيء بلها كلورنا إن لا بين هالشيء جن صحمة لكن درين وحلوا بيش إن لقليه marka intaas ilmihi soon u noqonaysa oo wax iyagana wax weyn bay u noqonaysa ishtahada ayda sheekh bashir baka maqan tahay kan gaarka of in ishtahu kan gaaro ishtahada waa culimadu way yiraahdeen wiilku markuu biyo duuliyo waa ishtahada laftarkeedii u hawooda haween u hawooda waa qaangaar gabadhuna marka ay u hawooto marka ma qaangaar ba arintaas weli lama goyn culimada islaamka majaamicda fiqiga weli ma dhammaystirin walidaalika wadamadeenna majmaca fiqiga azhar oo kale iyo majmaca fiqiga dimashq saddex majaamic oo fiqiga shareecada islaamka jiri jirta waagi hore taarikhahan adugu boqolaal sano ka hor waa la oran karaa kuwii ka horreeyey shanqiid ee ku taala muritaaniyana waxaa jiri jiray majmac fiqi laakiin waxay baqdaad iyo dimashq iyo qaahira saddex majmac oo fiqiga waqtigan mucaasirka sacuudiga majmac fiqiga ka sameeyey maka marka majaamicda fiqiga markaa fiiriso ma ay goynin sanad go-an bia kasta oo caalamka islaamka oo idila laakiin deegaano kala duwan miyiga markuu joogo iyo deegaano kala duwan bay waxay gooyeen sanado kala duwan marka haddii la yahay shan iyo toban jir waa sanad macquul ah dhexdhexaadna ah
لكن سيدا رونتا أو حكوس عطا سيدا يتو من شرك إنو نقن دو نقن غار كرسم غاية سحدا الدونكو إذيل محايا العلم جيبا حدا وفعدين يا قفك مركو شان يتو من شري هاي ولي ونسان كامل هاين وسان دمايسترنين مركا دا دا كربي أسي كعيدون تا لكن إن لقود دي رقليو اللي يمر بحدو طوان سو غاركو يتو من شر سو غارو بل ربادان بل لقود شروا إنات صانتو إنتي تورتا أود دا إنات صانتو yaal doonaya in la dhaawaco la dhibaatay ilmahan lama doonayo oo dib loo geysto in lagu khasbo rabadaan kan lama doonayo aniga waalidiin bay weydiyeel yiri ilmahayga diiday in Soomaan ma ku khasbaa waxaan ku jiraa ku khasbinina gabar baa igu tiri aabaha iyo hooyaday baa igu khasbay soonka anama doonayo inaan soomo markii ilaahay uma soomayay waxaan u soomayaa waalidiintay markaa waxaan ku jiraa soomin waxa yeelay ilaahay inaa u soonta ilaahay doonayo subhanahu wa ta'ala inaa waalidiinta u soonta ilaahay ma doonayo subhanahu wa ta'ala markaa خصب أنا محب أكردينين وحب صحمه وين لقول دير قليو ولا برا ولا فهم سيا صنكو حياي واللي بدو لك أنا أنتوجنا دي بوين بكتا جنا صدره حيا المنطقة دوم حب على عنو يا بأذن يدجنا ذا أنتوجنا قفكو إنه قاتشوا ذا أدب اللي بطاي صدق سنة وحن دجنا يي مامل كإسكول ذا وحن لدجنا يي مامل يال قالا مركا وحل عنو يا قدي يقرع يا عش ولا عنو يي مركا كل جيبا مركا كتوجي ومسلم كه كحذي ذا marka een markii ay quraacaniyeen markii waan la jooga laakiin ma quraacanayo markii wax la yaab leeyahay in la fadhiyo maxay yale kaligeen in aan meel iska tago sidii jinkii ma doonayo iyagii baan la jooga iyagii markaa wax uu quraacaniyo waxba cunayo waxba cabayaan laakiin waan la fadhiyaa mana cunayo mana cabayo markii wax la yaab leey la noqotay sidoo kale qadada waan la fadhiyay Ramadaan bay ku aaday saddex sano Ramadaan ba markaas ii soo galiyay markaa waan la fadhiyaa miiskan la fadhiyaa qadadii bay wada cunayaan waan la sheekaysanayaa anoo waan la sheekaysanayaa cuntadeena way u gabrantahay markaa waan la fadhiyaa markaa